أبي أحمد هذا بقى سفر كان يوحى وكساب سنة يعني كورة يسني وزير كان رماها دبادة سومالي لان دكتور عيسى كيد محمود وقد كان تلافن كيد دل كيتوبيا قرسي الرئيسي يقول رمي سفر كان وحو من حوينها سومالي لان مصابيها يبدوكها مرتقات كان يسرك إتيوبيا أبي أحمد كوابق شعابية ومرتقات كاس ومخلصو تواري لي إن وحل سويدين كرا طلو سفر كان محا حلقان كساب بيغي kusoo beegay waqti aan dadku markii hore wakii ku jiray Soomaaliland ku jirtay doorashooyin Ethiopia tii dagaalka dhacayeen marka waxaad moodayeen in marka waqti uu ku habboonaa tahay een sida nagu maqaalaha waxaad la kulanteen Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed bal maxaa ka wada hadashay ka wada hadalay danaha u dhaxay labada dal sida ay mushirka xisbiyadaaska waxaan ka wada hadalay in nabadgelyada baqada waxaan ka wada hadalay portka berbera Soomaalkiisa maayso iyo gurahan premiyo iyo tababaro dadada iyo scholarships wasiin aan midna wasiirtuhu waxa jira in qodobada laga wada hadlayo ay ku jirto colaadda Ethiopia gaar ahaan dagaalka u dhaxay Ethiopia iyo Tigray arintaa maxaa ka jira marka idinka ka Soomaaliland ahaan hore waxa uu sheegteen in aad hawsha dhaxdhaxaad ka tihiin wali mowqifkiinu ma halkii ba mise waxba iska bedelay wali waa halkii mowqifkii halkii bitaagnay marka dhaxdhaxaad ba ka tihiin dagaalka Ethiopia dhexdeeda ka socda Ethiopia waxa dhexdeeda ka socda ayay ka xusaysaa runtii mid wax ma taala maaha ee madaxweyne ku dhameystay maaru insha Allah wax walba oo xadiyana Ethiopia marka la baraha Ethiopia ee wada dhinacay iska soo jeeday in baa heshiiska gali karaan ku jirno midna een dhawaan baraha bulshada iyo goobo kamida warbaahinta wax ka qortay Ethiopia iyo kuwo kale oo caalamka ah waxay qorayeen cabsi ku aadan Saylac iyo Ethiopia hawlo qusaya arinta bal dadka qaar baa tuhun muujinayay ka dowlad ahaan maxaa kale dhihin wax ma ka jiraan maxaa si kaga falcelinaysan qoraalada warbaahinta kasoo baxay suguud ee ku aadana in Ethiopia daneen iso Saylac barnaamijka waxa qoray dad freelancer waa aan saliyaha toona lahayn oo aragtay uu ka qoray nin wariyay wax ka jira laakiin ma jiraan madaxweynaha Soomaaliland hore ayuu u tagay Ethiopia dhowr jeer oo horena way kulmeen madaxda dalkaas bal hadaba kulankan imika maxaa ku cusub ee uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay labada dhinac ka wada hadlayaan kulli in labada loo jaara oo wax weyn ka dhacay marka labada shirkada ah iska caadi ahaan ee gara oo aan hayn ay u dhigayo baaray in la siiyo baaraha halkii iyo leen baa u dhaaray in company iyo super baba aanu isku jiraan waxa weeyaan in wadanihii wadanka ka dhaxay labada dalal ee ka dhaxay joogtada ahaa imaanka ee Febraayo kaasi waxa uu ahaa wasiir